maalin kadib markii baarlamaanka Uganda ansixiyeen in raggu isguursan karaan dumarkana isu dhixi karaan ayaa waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhaweynaya arintaasi xildhibaan Daahir Amin Jeesow ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhaweeyay talaabada ay baarlamaanka Uganda ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan isagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyay dhaqanada noocaas ah oo uu ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo uu ku noolaa muddo ka badan 20 sannadood. Daahir ayaa dhaqankaasi foolxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan dumarkana sidoo kale. Anigu wax badan ayaan ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa dimuqraadiyada galbeedka. Waa arkay dad nin laba nimo isqabtay iyo laba naag oo la isbiyaan oo isqabtay, laakiin dimuqraadiyadu waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhiganno ayaa dimuqraadiyada. Dimuqraadiyadu waxaa kaloo ah in wax la yiraahdo aqlabiyad lagu kala baxo. Dimuqraadiyadu waxaa la yiraahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magaca maantii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka waxaan maqleen in Hungary Hungary ay yihiin Greega waa luuqad oo Greega aan jeclahay ayay ka timid. Marka walaal farsamada waxaad arkaysaa qolada Katolika iyo Burteska waxaad arkaysaa niman la leeyahay waa shiiqiin oo haddana guurku waa ka xaaraan la leeyahay oo kale aad arkaysaa in dadkii masiixiyiinta ah ay guursan jireen. Markaad aragta haweeney masiixiyiinta markaad aragta sida quntaan islaamiya oo xijaabinta oo dhaqankoodu waa u jeedaa inay ay yihiin. Marka ana waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa wax aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiiyo oo la hirgeliyo. Marka haddii ay adeega ay sharci cusub ay sameysteen annaga kulli waxaan balyeynaynaa, weli waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarashyad isku guursan karaan. Marka haddii ay adeega ay sharci cusub ay sameysteen annaga kulli waxaan balyeynaynaa, weli waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarashyad isku guursan karaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sidee ilbaxnimo ku tahay in raggu isguursadaan? Sidee se dhaqankaasi uga fududaaday guurka xalaasha ah ee uu Allaah u jideeyay ragga iyo dumarka? Wax lala yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan Daahir. Caqliga qofka muslimka ah kama dhaadhici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee Luud. Sidaa darteed ayaan Daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan, isagoona ku jawaabay waxaa jira siminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan. Dadka markay israbaan waxaa loo furaa tababar koorta la siiyaa, waqtiga la siiyaa oo waxa la yiraahdo training la siiyaa si dabeecadda qofka isku cusubtii loola qabsado oo sidii laba qof oo isku cusub dabeecadooda si ay u shaqaban lahayd ayaa la baraa. Sida haweenka naagaha guursana lesbiyana la yiraahdo ilbaxnimadii siyaasadda. Maalin kadib markii baarlamaanka Uganda ansixiyeen in raggu isguursan karaan dumarkana isu dhixi karaan ayaa waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhaweynaya arintaasi. Xildhibaan Daahir Amin Jeesow ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhaweeyay talaabada ay baarlamaanka Uganda ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan, isagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyay dhaqanada noocaas ah oo uu ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo uu ku noolaa muddo ka badan 20 sannadood. Daahir ayaa dhaqankaasi foolxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan dumarkana sidoo kale. Anigu wax badan ayaan ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa dimuqraadiyada galbeedka. Waa arkay dad nin laba nimo isqabtay iyo laba naag oo la isbiyaan oo isqabtay, laakiin dimuqraadiyadu waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhiganno ayaa dimuqraadiyada. Dimuqraadiyadu waxaa kaloo ah in wax la yiraahdo aqlabiyad lagu kala baxo. Dimuqraadiyadu waxaa la yiraahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magaca maantii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka waxaan maqleen
in Hungary, Hungary, and Greek, and Greek, and Greek, and Greek, and for example, Halakhisha, and Katurika, and Burtesk, and Halakhisha, and even Lalea, and Shirin, or the Gurku, or Kahara, and Lalea, or Kaladakhisha. And in the key, Messihin, Tai, Gusin, Jiren, Makalaka, winning Messihin, Makalaka, there are Muslims, Islamia, or Javanta, or doesn't go to Ujeda in Aye, Makahara, or Hangaba, Democratia. And I think ee uu Allah u jideeyay ragga iyo dumarka wax la yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan daahir aqliga qofka muslimka ah kama dhaadici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee Lud sida darteed ayaan daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan isagoona ku jawaabay waxaa jira seminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan dadka markay israbaan waxa loo furaa tababar koorta la siiya waqti la siiyo waxa la yiraahdo training la siiya si dabeecadda qofka isku xisbtii loola qabsado oo sidii labo qof isku xisb dabeecadda si uu saqaban lahayd ayaa la baraa sida haweenka naga guursana lesbian la yiraahdo ilbaxnimada siyaasadda Maalin kadib markii baarlamaanka Uganda ansixiyeen in raggu isguursan karaan dumarkana isu dhixi karaan ayaa waxa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhaweenaya arintaasi xildhibaan Daahir Amin Jeso ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhaweeyay talaabada ay baarlamaanka Uganda ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan isagoo sharaxaad dheeri ah ka bixiyay dhaqanada noocaas ah oo ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo ku noolaa muddo ka badan 20 sanadood Daahir ayaa dhaqankaasi fulxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan dumarkana sidoo kale aniga wax badan ayaan ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa Democratic Republic waa arkay dad nin laba nimo isqabtay laba naag oo lesbian oo isqabtay laakiin Democratic waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhigano ayaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa kaloo ah in wax la yiraahdo aqlabiyad lagu kala baxo. Dimuqraadiyadda waxaa la yiraahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magaca maalintii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka waxaan maqleen in Hungary, Hungary inay adeer Greek waa luqad oo Greek aan jeclahay ayay ka timid. Marka walaal and for example waxa arkaysa qolada Katolika iyo Burteska waxa arkaysa niman la leeyahay waa shiiqin oo haddana guurku waa ka xaraan la leeyahay oo kala arkaysa in dadkii masiixiyiinta ay guusin jireen marka aad aragto haweenay masiixiyiinta marka aad aragto sida qofta Islaamiga ah ee xijaabanta oo dhaqankoodu waa u jeedaa inay ay yihiin marka ana waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa wax aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiyo oo la hirgeliyo marka hadii ay adeegiga ay sharci cusub ay sameeyeen anaga kulli waxaan baneynaynaa wali waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhaha guurka uu fududaado in wiilasha guurka uu fududaado in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarashid isku guursan karaan marka hadii ay adeegiga ay sharci cusub ay sameeyeen anaga kulli waxaan baneynaynaa wali waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa
ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilishii guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexo helaan oo ay qarashkii isku guursan karaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sidee ilbaxnimo ku tahay in raggu isguursadaan? Sidee se dhaqankaasi uga fududaaday guurka xalaasha ah ee uu Allaah u jideeyay ragga iyo dumarka? Wax lala yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan daahir. Aqliga qofka muslimka ah kama dhaadhici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee Lood. Sida darteed ayaan daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan, isagoona ku jawaabay waxaa jira siminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan. Dadka markay israbaan waxaa loo furaa tababar koorta la siiya, waqtiga la siiya, waxaa la yiraahdaa training la siiya si dabeecadda qofka isku xusubtii loola qabsado, sidii laba qof oo isku xusub dabeecadooda si ay u soo qaban lahayd ayaa la baraa. Sida haweenka naagaha naagaha guursana lesbian baa la yiraahdaa, maalin kadib markii baarlamaanka Uganda ansixiyeen in raggu isguursan karaan dumarkana isu dhixi karaan, ayaa waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhaweynaya arintaasi. Xildhibaan Daahir Amin Jeso ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhaweeyay tallaabada ay baarlamaanka Uganda ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan, isagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyay dhaqanada noocaas ah oo uu ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo uu ku noolaa muddo ka badan 20 sannadood. Daahir ayaa dhaqankaasi foolxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan, dumarkana sidoo kale. Anigu wax